kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqeyno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordha xaaladda dalka Soomaaliya barnaamijkeena qodobo muhiim ah ayaanu maanta ku faaqidi doonaa waxaa ka mid ah shirkii Soomaalida ugu soo gabagaboobay toddobaadkii la soo dhaafay magaalada London iyadoo shirkan dadku ay aragtiyo kala duwan ka bixinayaan Soomaaliya dawladdu waxay sheegtay in guul weyn ay ka soo gaartay iyadoo dad badan oo aqoonyahannada ay u arkaan in arintan ay u baahan tahay in si dhab ah looga fiirsado heshiisyada la galay iyo sida Soomaaliya ay dani ugu jirto haddaba shirkaas ayaanu si weyn u faahfaahin doonaa iyo Soomaaliya iyo beesha caalamka heshiisyada ay kala saxdeen iyo waxa ay yihiin iyo sida dadka Soomaalida arintani ay dani ugu jirto waa soo kale barnaamijka aynu ku eegaynaa muddadii la soo dhaafay tan iyo markii baarlamaanka Soomaaliya uu fasaxa galay magaalada Nairobi waxaa ka socda dhaqdhaqaaq la sheegayo in ay isku urursanayaan xil dhibaano la sheegay inay ka soo horjeedaan dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne Farmaajo haddaba maxay tahay sababta ay isu urursanayaan ujeeddada ka dambeysa maxay tahay madhabba wararka sheegaya in madaxda baarlamaanka qaarkood ay arintaa taageersan yihiin arintaa ayaynu barnaamijka iyana ku faaqidi doonaa waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doonaa madaxweyne Farmaajo oo safar ugu bixi doona dalka Masar iyadoo la leeyahay arinta safarkiisu waxay la xiriirtaa imaaraadka oo aan ka soo bixin heshiisyadii ay Farmaajo galeen iyo arrimo kale oo muhiim ah Itoobiya oo ka walaacsan safarka Farmaajo ee uu ku tagayo magaalada Qaahira asumaad uu ka helay madaxweynaha Masaarida haddaba xogahaas oo muhiimsan oo kala duwan ayaanu barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa barnaamijka waxaa igala qayb gali doonaa maanta ambassador Maxamed Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo isagu falanqeeya arrimaha Soomaalida sidoo kalena dowladda Finland kala taliya arrimaha Soomaalida daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga taay daawadayaal barnaamijkeena waxaanu ku bilaabi doonaa iyadoo qodobadu ay kala duwan yihiin arinta shirkan ka soo dhamaaday London iyadoo madaxdii ugu dambeysay Soomaalidana ay ka dhoofeen magaalada London oo ay kulamo kula qaateen jaaliyadda Soomaalida iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay'ado kala duwan haddaba shirkan waxaa Soomaalida wufdigeeda hoggaaminayay madaxweyne Farmaajo waxaana looga hadlay arrimo muhiim ah oo ku saabsan dhaqaalaha Soomaaliya, amniga iyo heshiisyo lagu sheegay in beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ay kala saxdeen. Haddaba arrimahan waxaa si weyn ula socday heshiiskaasna soo akhriyay faa'iidada Soomaalida ugu jirto iyo sheegashada dowladda Soomaaliya oo ah inay guul ka gaartay ayaa jecelahay bal inuu noo falanqeeyo maanta ambassador Caalin Caalin mar kale ku soo dhawow Kalsan TV barnaamijka bandhigga waa ku soo dhawahay adiga iyo dhageystayaasha daawadaasha maalin wanaagsan waa mahadsan tahay Caalin shirka marka aad si guud noogu sharaxdo dowladda Soomaaliya inkastoo ay sheegtay inay guul ka gaartay adigu qodobadii waad akhrisay maxaad is leedahay shirka way ka soo baxeen anigu waxaan isleeyahay shirkan wuxuu ahaa shir hore u soo socday oo muddo shan sano ah ka hor lagu qabtay London Conference kow London Conference laba iyo London Conference saddex marka guusha ay dowladdu sheeganayso waxa weeye maadaama uu shirkani soo socday dowladda Ingiriiskuna ay si fiican usoo diyaarisay inay madaxdii caalamka ee arrimaha Soomaaliya daneyn ay yimaadeen dadka Soomaaliyeed oo hoggaaminayay madaxweynaha maxaa Cabdiraxmaan Farmaajo uu khudbad ka jeediyey caalamkuna isku raaceen
Soomaaliya ka baxday sida hadda waxa uu sheegtay in Soomaaliya ay maanta aas ay bilaabeen dhagax cusub la dhigay in Soomaaliya rajo fiican ka qabto ergay qaliya ogeya qaraba guud wuxuu u sheegay Antonio Gorasa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ka baxday wadankii fowdada ahaa marka rajo fiican baan shirka soo baxday waxay aan arimaha laga wada hadlay waxa kamid aha amniga dhaqaalaha iyo heshiisyo si gaar ah dowladda Soomaaliya ee beesha caalamka u dhexmaray marka dadku waxay doonayaan inay fahmaan heshiiskan la leeyahay beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ayuu dhexmaray maxay ujeedadiisu tahay beesha caalamka waxa looga mas'uul ah dowladda UK ama dowladda Ingiriiska oo soo diyaarisay shirkan wasaaraddeeda arrimaha dibadda safaaraddeeda magaalada Muqdisho iyadaa casuuntay dowladaha caalamka iyada ayaa doonaysa in Soomaaliya laga caawiyo arrimaha amniga marka arrimaha amniga waa garan Soomaaliya ciidan ma laha xirfad leh oo wada shaqeeya Soomaaliya waxay qaadatay mabda'a federaalka ah marka waxaad moodaa shirkani awoodda ugu badan waxa la saarayay arrimaha amniga iyo sameynta ciidamo Soomaali ee leedahay oo isku dhex jira oo la dagaalamay argagixisada oo la dagaalamay dadka dowladda dowladda diidan waa tahay arrinta muhiimka la isweydiinaya waxay tahay shirkan dhaqaale badan baa lagu aruuriyey dowlado waaweyn baa kasoo qayb galay Mareykanka oo kale wasiirka gaashaandhigga baa yimid marka dhaqaalihii hore loogu aruuriyey shirkan London wuxuu ahaa dhaqaale dowladda Ingiriiska iyadu ay maamulaysay oo maamul goboleedyada hadda jira qaarkood la sheegay in lagu soo dhisayba dhaqaalaha kanna ma wuxuu noqon doonaa mid dowladda Ingiriisku ay weli hayso mise wuxuu noqon doonaa mid dowladda Soomaaliya loo gacan geliyo waxa weeye marka aan iyo kuu sharaxo shan sano ka hor Soomaaliya dhibaato waxa ku hayay burcadbadeedkii burcadbadeedku waa laga guuleystay dhaqaaladii la aruuriyey waxaa lagu xalliyey ciidamadii NATO badda ilaalinaya qarash weeye shan sano ka hor eraboorka Muqdisho iyo dekedda Muqdisho si fiican ubay shaqeyneen shan sano ka hor maamul goboleedyadu may jirin hadda maanta maamul goboleed ayaa jira shan sano ka hor wadooyin badan oo laga dhisay iyo xabsiyo badan oo laga dhisay Puntland qaar laga dhisay Jubbaland qaar laga dhisay Muqdisho marka weeye Soomaaliya horey u socotaa lacagtan la bixinay waa lacag annaka deeqda loo siinayo maaha lacag annaku aan shaqaysanay shirkan waxaad moodaa wuxuu kaga duwan yahay Soomaaliya waxay doonaysaa in loo maalgeliyo beeraheeda in loo maalgeliyo kalluumeysigeeda iyo in loo maalgeliyo lacagta badan ee dadka dibaddu ay soo diraan in system dhaqaale loo sameeyo marka iyo in laga cafiyo lacagta shanta bilyaardi ah ee deynka ah ee muddadii Soomaaliya xorta ahayd ama hatay marka ujeedada waxa weeye shirkani London 1 iyo London 2 iyo London 3 intaba horumar baa laga sameeyey xagga dowladnimo ee Soomaaliya waa tahay shirka waxaa la yidhi October waa la isku soo noqon doonaa isagoo si gaar a diiradda u saari doona amniga marka October mashid sidan oo kale u ballaaran buu noqon doonaa mise wuxuu noqon doonaa mid dowladda Soomaaliya iyo dowlado kooban ay ku kulmaan dowladda Ingiriiska wadata waana dhici kartaa inay kasoo qayb galaan madaxda Soomaaliyeed ama prime ministerka iyo maamul goboleedyada ama dowladda shirka waxaa ka horeeya shir kale isagoo ka dhici doona Jarmalka oo dowladda Jarmalku ay wadato in qaxootiga Soomaaliyeed ee wadanka Jarmalka jooga ama qaxootiga Soomaaliyeed ee kaamka dhandhaan ku jira in projectyo lagu celiyo loo sameeyo waxaa kaloo jira shir kale oo Turki uu kaban doono marka waxaad moodaa inay Soomaaliya tahay meel hadda loo soo wada jeestay la dareemay in dhaqaalaha adduunka uu Soomaaliya maanta u baahan yahay markaa Soomaaliya rajadeedu aad bay u fiican tahay waa tahay dad badan waxay isleeyihiin tanaafus ama tartan weyn baa la ysku hayaa dhaqaalaha Soomaaliya iyo khayraadkeeda waa tii markii shirka London uu qabsoomi rabay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jarmalka uu Muqdisho tegay
waatan hadana markii shirki London uu gabagabobay la leeyahay Jarmalka iyo shirka la ku qabanaya arintan maladhihi kara Soomaaliya dhibaatay u keenaysa horumarkeeda iyo waxa ay higsanayso maadaama dawladda waaweyn ay ku dirayaan waxaa Soomaaliya ee waagii hore ee waxa laga yaabay in dadka Soomaaliyeed ee laga qabay fikir kale hadda Soomaaliya community-ga Soomaaliya qurba jooga ama North America ku nool ama ku nool Europe ama ku nool Africa waa dad ganacsatay u badan yihiin ama dad dhaqdhaqaaq sameeya marka Soomaaliya hadda adduunka oo kale maanta kaluunka suuqa kaluunka ee adduunka ama Tony Kalaag wax la yiraahdo Tony ama kaluunka Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee kaluunka laga hado ee kaluunka lagu iibiyo Spain suuqa ugu weyn ee kaluunka caalamka wuxuu ku yaalaa waddanka Spain haddaanu kaluunka haddaan kaluunkeena suuq u helno aanu beeraheena qudaarta aan suuq u helno xoolaheena dib u soo noolayno dadka Soomaali ee maamul fiican qaataan wax dhibaato qatar ma jirto annagoo colaad uma qabno Kenya iyo Ethiopia annagoo colaadda waxa weeye dhalinyaro Soomaaliyeed baa waxa weeyaan dagaal islaamisti ah oo jihaad ah waxay ka soo horjeedaan dowlad kasta oo ah ay u bixiyeen culmaaniyiin ama dastuur ah ama xildhibaano ah marka Soomaaliya uu baa dagaal ka dhex socda ma ahee Soomaaliya wax qatar ku ah ma jiro Soomaaliya iyada qatar isku ah waa tahay caalim dad badan oo Soomaaliya oo arrimaha Soomaaliya wax ka qora waxyaabaha ay soo qaadanayaan waxaa ka mid ah iyadoo horay dowladaha Itoobiya iyo dariska kuwa Soomaaliya la ay diidanayeen Soomaaliya in ciidamo loo dhiso cunaqabateynta hubka laga qaado ayaa si lama filaan ah shirkii London waxaa uga hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya isagoo ka dalbaday beesha caalamka in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya taasoo dad badan ay filowaa ku noqotay inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin cadaadis uga yimid dowladaha waaweyn sida Maraykanka Ingiriiska in marka Itoobiya lagu saaray cadaadis ah in Soomaaliya ay kula dhaqanto weji cusub iyo qaab cusub arrintaa maxaad ka oran lahayd cunaqabateynta Soomaaliya saaran ee hubka waa noocyo badan nooca ugu hooseeyaa saaran Soomaaliya baabuur gaashaaban oo waaweyn oo dagaalaa kuma baaro waxay u baahan tahay qalabka caadiga ah qalabka ciidanka isgaarsiinta waxyaalaha muxuu ahaa baabuurta ciidanka qaada hubka ciidanka ee mataqaana kula dagaalami karaan xoogga Al-Shabaab marka waxaad moodaa Soomaaliya hadda hub waaweyn oo ay kula dagaalanto iyo cutubyo ciidan ay kula dagaalanto Itoobiya Kenya ma doonayso waxay doonaysaa dadka dowlad diidka gaar ahaan ururka Al-Shabaab oo ugu badan aan haysan iyo dad badan oo ganacsataa ugu haysta oo dowladda kasoo horjeeda ama dad qabaa'ilaha dowlad aan doonayn nooc kasta marka waxay doonayaan booliiska in si fiican loo qalabeeyo ciidanka xabsiga si fiican loo qalabeeyo ciidanka militariga ah ee xuduudada waardiyada si fiican loo qalabeeyo marka Soomaaliya waxay u baahan tahay in inta meesha cunaqabateynta hadda taagan in waxoogaa looga soo kor looga soo qaado marka taas aan u malaynayaa inay Itoobiya la garatay inay Soomaaliya u baahan tahay in ciidanka booliiska si fiican loogu qalabeeyo ciidanka militariga waa tahay marka markaynu kasoo tagno shirka iyo arrimihiisii iyo qodobada adigu shirka dowladdu sheegashadeeda ah inay guul ka gaartay ma aragtaa dowladda Soomaalida aniga fikir ahaan markaan arrintan falaqeeyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo khudbadii uu shirka ka akhriyey waxay ahayd khudbad aan si fiican loo soo diyaarin waxay ahayd khudbad subcad xumo ku ah dadkii madaxweyneyaasha ahaa ee ku soo raacay shirka wuxuu diiday inuu sawir la galo waxa uu diiday in horumarka laga gaaray Puntland Jubbaland Koonfur Galbeed uu sheego waxay ahayd khudbad uu isagu isku ammaanayay marka anigu waxaan u arkaa madaxweyne farmaajo siyaasadda uu wato ee ah xaqiraadda inaanay fiicnayn wuxuu shan nin baa soo raacay oo maamul goboleedyo ah waxay ahaayeen dad mas-uuliyiin ah inuu sawir la galuu diiday inuu sheegu diiday horumarkay Puntland sameysay horumarka Koonfur Galbeed sameysay horumarka Jubbaland sameysay horumarka Hirshabeelle sameysay dhibaatada taalla dhibaatada galbeedku taalla doorashada galbeedku ka dhacday marka waxa weeye hadduu maxamed madaxweyne farmaajo hadduu xaqiraadda noocaa kale uu sii wado wuxuu noqonayaa nin keligii isfaashay marka caqabadaha noocaas kale ay muuqda aniga waa tahay arrinta laakiin sawirka iyo xaflad
بال أي كورة قريب قلنا يلو قعما يسيستوا تار أركتوا إلى هايين أنجو مدبان هاي هل دين عبان أصعنا إن تاسو كما كافينا يسو شكي عاد قبطوها إن أي ملاحظي كلاه أوسن أبلاي إنو صور اللقة له حقيرا حقيرتها سهلين كي هرايا هاي الورتي مركي شركي باشا عالم كنت ميت وحايا هاد إنو صور اللقة له إنو موتشية حق اللصعنا إنو حق احترامه ما عينو ويل يرقو حقينو آه وصور اللقة له ما عويل يرقو تورنالسان وصور اللقة له نمكن الله نمان مدح ويليانا ولشو وكيل كيهن أما إليه وكيل كيهن سمعات بيليهن فركا أنكم فرماتش الله يعبنا مركي وغربا رجيم مشرحين تاع أو مرع الله وقتهي هذو حتى لا يسكت ضيعين ومن حريشة مع مقبلة جدا أو باور أو مرع الله وقتها ومدوا بعض أروه معارض ميه وحوي من حريشة وحقدر يا فرينا وحوي شجع مهدا لدى هي هل فر وح ما قبطه أما الوح ما طرته من حويرو وين ما أقرب فرع وعمر برشلونة سوى سود ويا هذو يسوي سفاريو أو رسوزاري سفاريو وحنا على مكينيس مركاب تاسع نوم وقطع قد ضد أخيه قد ضد إيه قد ضد هل ملك جماعة حرير كسومال لاني سوماليا هل ملك جماعة اللي دورشني كده عيد المدو هل ملك جماعة اللي هرمر كسياسي اللي جاري هل ملك جماعة اللي شركي هراء ودا كان مقطعي فك حقرا أنت كوين مترتو حقرا هم يسمين وهذا ما صرت عالٍ واحد قال هاي إنه قريبها شركة يوحي كذا عي إنه أنت كتوتشنا سيدا الله سبحانه دعوة ديا المددي وقدم بيسي واحد شري أرين مهمة أو كسابسن هل دبعنا إلى إسكو أوروسنا يان مقالة نيروبي ودن كينيا يلا هل دبعنا بس أيوة هل دبعنا بس إكو سوين يهين مقالة نيروبي ودن كينيا داود يال هل دبعنا دا وحي كفايد استين عرنتا كوسابسن فسح بارلمان كصوماليا وقري يقو مركي اي نيروبي بدكود سقوطة غير نشيغي اني كسو هرشيدان سياسة دا كوسابسن مدحوينها فدرالك وكوسو قرينة يو وكوسو عدو وركي وقدن بي وحي الشيغيان إن حل دبعنا داس وأيو دورتين إنه سيكو ملقارة هرمود وقلنا غضو عبد الرشيد حدق وكمدة دبعنا دا بارلمانكا خرينا كمدة ها سياسيين تا قارهان إسوسو شرحي حلكا قدوميها بارلمانكا صوماليا ومركي دنبتش واريكي قول استي وراكا لاي وحي شاقيان إن أرنتان أولو كولي هاي ملاحظة أما يقولوا كلهين ملاح كمدة هجانك لبضع أقل البرلمانك ملاحظة وقص الرئيس كمدة هذا بقى وطاي داود يالمركن وحينو قلي دولنا عريتا كسابسن حل بعندن نيروبي اسكور رسانية عالن عريتا حل بعندن نيروبي محاد كلاس عطا أنا وحن كلاس عطا بالحين فرماجو إيو رزوزارة عس على خيره وقولك عشوين ما تي عايد عراسك عما عايد عدا شقة لغبة عاية عاية مركوري ما انت واشو يتمن كمي وما انت اسوائل وحن تالك انت هنالو قدر يا نمان دادكي وقدا كان قد انتي ريو ديسا دادكي دقالكي سوى سوى قد انتي دادكي وقدا كان صوماليات نفتو ظهوري حلي كتاسو قاران arinta hadda ka socota Nairobi ee xildhibaanada xildhibaanadu waxay metelaan beelo waxay metelaan kooxo siyaasadeed waxay metelaan fikrado siyaasadeed haddii madaxweynuhu isqalciyay oo isku qaatay in beesha caalamku ay taageersan tahay shacabka Soomaali taageersan yahay madaxweynaha waxa laga rabaa inuu wax furfo madaxweynuhu ma aha inuu ku mashquulo shirkaas baan tagayaa iyo shirkaas aan tagayaa marka nimanka xildhibaanada kulay arashada beerahooda uu bay ka bedelayaan marka waxaan u maleeyaa in ay xildhibaanadu markay kaan waa uu waa arasho ka tii beeraha madaxweynaha ka soo horjeeda warba soo baxay caalin la leeyahay hoggaanka baarlamaanka gaar ahaan gudoomiyaha baarlamaanka inkastoo si dhab ah aan arinka loo xaqiijinay saate xubna ka tirsan xildhibaanadu waxay sheegayaan in arinta ay isku socdaan hadii taas ay dhab noqoto soo qatar
كلامها عليه سو ما كيني سو سياسة ده عليه سياسة كيني سعدي دول النبضة عدي من هنا فرماش ضد كل شق يعني دول النبضة كأقول وقدوميها برلمان وحقه الله على حقره أو حلم على الله حقره أو بالي سو على الله حقره أو قرائد أول وين الله حقره أو ديجام على الله حقره وحول حكينا كعدم بعمر أيام ضد كل حول يستن من هنا فرماش إنه يهني برامج سر صامري نكل يقانا قبائله سيوكل وويهين نكل يقانا ديقانا سيوكل مهيبهين نكل يقانا قضياش الدولة دلسو شقيجري وعوه يوضغنا كرتا هدي مانتا هدي اللي إلا سفيرك إنجريسي الله مقا عاريا سفيرك إنجريسي الله مقا عاريا نسو ماليين وقاموا لوضغك إنجريسك وكسو جيري سومالي لان ودولة سومالي المدبة دلسو شقيجي نكل نوع عاسو كري سومالي انتو بقياسي كرتا يهدي اللي سفيرك إنجريسي الله مقا عمل ويلي ير ووريجي إنجليز وحكا أقول تاريخ إنجليز وصومالي كلها حركا أقول نركا أولي فرماتش قوحير وويلين يرعى عياق أفسري ومسكعة كايستا نركا قدومين بغلبانك حل دماغنات وحلين يابيهين ميري يوجد دام بإلهيهين مركا عندك وراكي النوع صدري عندك الدولة صومالي شقية وحي كله يمدح وينيه نتكوى كالقرام الله يا قيمة له يا قيمة العين واتحي أريتن iyagu si gaar ah waxay diirada u saarayaan siyaasadda madaxweynuhu ku shaqeynayo inaysan ku qaraacsaneen xubnaha xildhibaanadaas kamida gadoodsan oo aan aragnay laakiin siyaabo kala duwan bay u kala hadlayeen qaar waxay lahaayeen ballamadii uu nala galay ayuu ka baxay qaar waxay yidhaahdeen qaabkii aanu isku ogeyn wax kuma wado marka iyaga laftirkooda qof walba duruuf gaara ayuu sheeganayaa inuu uga soo horjeedo farmaajo taa soo caqabad iyaga laftirkooda inay isku xirmaana soo ma keenayso haddii qof walba dantaydii waan waayey saasaa farmaajo uga soo horjeeda hadduu yidhaahdo waxa weeye madaxweyne farmaajo mandate buu haystaa waxa weeye shalay waxa hadlayay xeeraliyaha dowladda hadlayay waxuu ku hadlayay in dowladda dhaqaale la aruuriyo inuu qof jabadii ku dhaco waxa hadlayay ninkii muxuu ahaa garyaqaanka guud ee dowladda hadlayay wuxuu yidhi shaqada qaabka uu shaqeynayay prime ministerku ma waafaqsana qaabka dowladnimo waxa hadlayay dad mutacalimiina dowladda madaxweyne farmaajo iyo cad cali khayre qaabka wax ku wadaan waa qaab iyaga ay iyaga keligood u dhexeeya ee qaabka waddanka laguma wadi karo wadanku wuxuu baahay talada in la ruugo in dadka lala kulmo in dadka la qanciyo in goobada la tago boqol cisho meel la tegay ma jirto aan ka ahayn faydaho ilaa hadda doorashadii galmudu ka dhacday ilaa hadda waxba la iskaga weydiin inay calaama masaar tegi doonaan iyo kale war lagama hayo marka dhibaato noocaasaa jirta waana ogtahay qabaa'ilaha galmudu ku degan waa qabaa'ilo waaweyn hadday dowladda ka hor yimaadaan dhibaato badan bay geysan karaan waa tahay arrinta kale xildhibaanada qaarkood ay ka biyadiidsan yihiin waxaa ka mid a xilka qaadistii lagu sameeyey hanti dhowrka qaranka oo golaha wasiiradu ay xilka ka qaadeen madaxweynuhuna uu ku waafaqay iyagoo u arkaa inay tahay arrin sharciga aan ahayn ay ahayd in baarlamaanka la keeno oo awooddii baarlamaanka uu madaxweynuhu qaatay iyagoo waxba laga weydiinin taa ma aragta adiga waa arrin sax weeye xeraaliyaha qaabku u hadlay may fiicnayn qaab golaha wasiiradu uga jawaabeen may fiicnayn qaabka ra wasaaruhu uu shirka isugu yir may fiicnayn waa qalad qalad ku sax waxay ahayd in qofka wasiirkeed inta allah u naxariista cabaas siraaji in la aaso tacsiir loo sameeyo in guddi loo magacaabo heer maxkamadeed heer baarlamaan iyo heer xukuumadeed in guddigaas ay kasoo warbixiyaan hantidhowrka guud muxuu ku yeelan karaa arrintan wax laba maalmood ka yar faanti dhowrkii xilka looga qaaday arrintiina waa laiska waa meesha ku dhamaatay markaa waxaasoo kale shan ima dafarayaan hadday wax dhacaan waa in wixii lasoo abuurfgareeyaa waxaan waxa weye waa wax dawli ah ninkan waa sarkaal sare waa hay-adda xanti dhowrka guud dokumenti badan buu hayaa hadda waraaqihii uu hayay qaabku kuurajiyay ma naqaano waxa la qarinaya ma naqaano wixii arrin siyaasadeed baa laga dhigay waa tahay marka xildhibaanadan markii ugu dambeysay oo aanu la xiriirnay qaarkood waxay sheegeen in boqol xildhibaan ay iminka sii dhaafayaan haddii taasi ay dhab noqoto oo boqolka xildhibaan ay kasoo horjeedaan dowladda farmaajo maxaa dhici kara waxa
waxaanu dawladdu kontan xildhibaan oo mucaarada madaxweyne farmaajo iska celin kara oo 100 baad ka hadlaysaa kontan xildhibaan waxay dalbanayaan motion waxay dalbanayaan dood haduu hal qabiil oo Soomaaliyeed uu diido madaxweyne farmaajo dawladdiisa dawladda Soomaali way fashilmaysaa dawladda Soomaali waxay u baahan tahay xildhibaanadani waa beero madaxweynuhu ma aha waxa uu wado wax cirka laga soo diray ma aha waa qof bilaa aadan uu qaldami karaa inuu dadka xaqiro hadda uu wax walba uu isagu uu sheegto ammaan kasta isagu uu sheegto dadkii ka sii horreeyay waddankan u dhintay uu qariyo ummaddii dawladda soo dhistay dadkii xil ku wareejiyey xildhibaane la soo shaqeeyey waxa weeye haddaad adigu keliga isfaarisid dee meeshan faan ma yaallo meeshan shar shaqaa taalla madaxweyne farmaajo waxaa laga rabaa inuu markuu hadlayo guulaha uu gaaray Soomaalida baa soo gaartay al-shabaab waxaa lala dagaalamayay muddo ka badan 17 sannadood ay raggii la dagaalamayay aaweed raggii mataqaana maamulaha soo dhisay aaweed raggii waddanka dawladaha la soo shaqeynaya aaweed ma wax walba ma hadday bilaabanayaan waxa lagu haysta wax weeye xildhibaanadu waxay la yaaban yihiin farmaajo hadda ayuu leeyahay wax walba alaa bilaabaya wax iga horreeya ma jir buu leeyahay waa tahay su-aal kale oo muhiim ah haddaan dib ugu laabto shirkii London qoraalladii soo baxay si weyn waxaa loogu ammaanay 4 sano ee Xasan Sheikh uu talada waddanka hayay inkastoo khudbaddii farmaajo aan arrintaas si weyn loogu falanqaynin soo taalamanii karo beesha caalamku way aqoonsan tahay wixii ka horreeyay farmaajo iyo sida wax loo qabtay waxa weeye madaxweyne farmaajo waa madaxweyne sharaf leh aniga markaan hadlayo igama aha mucaaradnimo anuu nin wax la aqoonyahana wax falanqaynaya xaaladda dhabtay jirtaan ogahay khudbaddiisi baad akhriyay khudbadda waa la yaabay hal qodob heshiiska Soomaaliland iyo Soomaaliya kumuu soo hadal qaaday muduu soo socday arrinta dekedda berbere kumuu soo hadal qaaday 4 sano maamuladii uu Xasan Sheekh soo dhisay kumuu soo hadal qaaday horumarka u dhexay horumarkay gaareen maamul goboleedka kumuu soo hadal qaaday madaxda maamul goboleedada ee isaga la shirka la yimid inay halkan fadhiyaan muu sheegid inay u midoobeen inay Soomaaliya istaajeen muu sheegid intuu xafladda Soomaalida ka sheegay xafladdii caalamiga ahayd ee London ka muu sheegid marka awey anuu hadda waxaan ku soo dhameynaya haddaan madaxweynuhu aan la talayaal fiican helin haddaan qaabku hadda u socdo aan waxna ka bedelin madaxweynahan hal sano ma dhamaysanayo kelmaddaas maanta Soomaaliya iga qoraaniga waa tahay qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka waxaynu haynaa xog ku saabsan in martiqaad gaara uu helay madaxweyne farmaajo uuna aqbalay toddobaadkan dabayaaqadiisa ama bartankiisa inuu u dhoofi doono magaalada Qaahira isagoo martiqaad ka helay Cabdifataax Assiisi madaxweynaha Masar dad badan waxay isweydiinayaan waa safarkii 8-aad ee uu waddanka uga baxo dibadda inkastoo ololihiisa doorashada markii uu waday farmaajo uu ka hadlayay in safaradiisu ay koobnaan doonaan waddanka gudihiisana uu shaqo badan ka qaban doono haddaba safarka iyo waxa loo socdo intaynan guda galin 800 safar oo dibadda ah ma kula tahay inay tahay waxyaabihii uu ku hadli jiray farmaajo xilligii uu ololaha doorashada ku jiray maaha waxa weeye safarada guddoomiyaha baarlamaanka geli kara wasiirka arrimaha dibadda geli kara ree wasaaraha geli kara madaxweynuhu maaha inuu shir kasta tago madaxweynaha waxa uu ka hadlay oo dhan hadda dib u soo qaadanayno safarka masar uu ku tegay wuxuu la mid nahay safarka uu etoobiya ku tegay kii uu kiiya ku tegay kii sacuudi uu ku tegay kii imaaraat uu ku tegay kii uu joorda ku tegay iyo kuwo kale uu ku tegay dara uganda iyo mataqaane maraykanka jarmalka marka weeye madaxweynuhu waxaad moodaa inuu ka socod badnaan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka hadduu kusii socdo waa tahay marka shirkan masar markaynu usoo noqono uu tegayo masaaridu waxaa leeyahay dhowr qorshe ayay doonayaan in farmaajo ay kala heshiiyaan marka walwal badanna waxa uu ka imaanayaa dhinaca Itoobiya oo aada uga walaacsan Masar arrinta maxaad kala socotaa xiriirka Masar iyo Itoobiya ma fiicna Itoobiya waxay doonaysaa inay webiga ay Niil inay biyihiisa ay hadda u isticmaasho beero hadda koronta u isticmaashaa Eritrea iyo Masar way isku fiican yihiin iyo Imaaraadku marka kulli dawladda Soomaaliya hadda Masar waxay u soo dirtay cunto iyo qalab ciidan bay u soo dirtay oo tuutayaal iyo
سفاردو مقدشو وعاد ايوش قيسا فرقا كل الوحوين ويديستو ان دي من يسو علي شيسكي ملتري صوماليا عيدنك وحوتو بلتري صدح ودن طليانيقا مصر ايو ودنكا روشكا ومركا دم حريرك بكو نغوغاي وحاجو بدل المرايكنك ايو تشاينا ايو ودبا كرانكا هاللي مركا حرير دير با نغد حي وزارد وحبرشاي وزارد قاشانيقا مصر مركا حريركا ايو سو عليو ويدعي كرتا وحوال بوحا كون رأي سياسة دا ارمها قدها هدو من الحيرة فرماجو كوكو ليستو سياسة دا ارمها قدها ونسي كلا سياسة دا ارمها دي بدا هدو واحد نو الدابة إنا نو هيدا قوليسي بارلمانكا قوليسي وسيرنا إيا ما من قبل الجديسي انتو ميني كبع صلا يعني ساقا مركا دي ومران دا ايا مركا ينو سياسة دا ارمها دي بدا كوكو ليسن كورا واتاي أردت كلا مهم كا دد بغن اي كا الله يا واحد تاي انفرماتشو اسنا او ويديسان دور مصر ما داما اي اد امارات كي سوغو في عينيهين شركة دا امارات كا دا كده بربراء لغو ريتشي او يدو سينا اسا اتوبيا لعاقو كمي دا كده وحي كا صوبحا ان اريكا او كا سوهرشي دا فرماتشو ساقو لشاقين او واركو دا كده بربراء ان اي تاي دا كده dawladdi Soomaaliyeed ay dhistay oo dhaqaalihii dadka Soomaalida oo dhan laga soo aruuriyo lagu dhisay in dawlad gaar ah aanay qaadan karin sheerka dakada arinta maxaad kala socotaa walaal waxa kala socda dakada oo la siiyo waa wax laga soo dhaxlay maamuladii ka jiray Soomaaliya dakada waa la socotaa amar Turkiga la siiyay iyadoo baarlamaanka loo geysiin airport-ka Turkiga la siiyay baarlamaanka loo geysiin Soomaaliland waa dad Soomaaliyeed maamul sameystay muddo ka go'ay Soomaaliya dakadooda hadda kor Itoobiya la heshiiyeen Itoobiya ma taqaan in badan isticmaalaysay marka aan wax cusub ma arko markii Itoobiya isticmaalaysay Itoobiya sheegaysay haddana Itoobiya wala laba waxba yiraahdeen Itoobiya seenayna boqolkiiba wuxooga marka waxa doodaa Soomaaliya inay tahay ma taqaan wadan Itoobiya ay wax ka dhaxeeyaan marka kulli farmaajo wax kasta waxa fiican inuu wada hadalada inuu wada hadlo maro koo walaalisa Soomaaliland inuu wada hadal fiican la furo inta aanu siyaasad aanu wax ka qaban kareen isku kiciyo marka kulli Soomaaliland inuu wax u geysan karo mareen maayo waxa su'aasha ugu dambeysa barnaamijka eedeyn badan ayaa loo jeedinayaa raisul wasaare khayre iyo qaar ka mid ah wasaaradihiisa gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo shaqaale tiro badan kadirtay dakada Muqdisho iyo isbedelo badan oo la sameeyay taa oo dad badan ay aad ugu dhaliilayaan siyaasadda boqolka maalmood ay ku shaqeynaysay dawladda farmaajo oo lagu tilmaamay inay tahay isbedel iyo in dadka la bedelo oo la kala bedelo kaliya inay ka shaqeynaysay eedeymaha ka waran maxay kuugu muuqdaan anigu inta hadda arkay ra'iisul wasaare khayre xukuumadda si fiican buu wadaa waa raasay wasaare shaqadiisa haysta meesha haddii uu wasiirada uu la tashto wasiirka maaliyadda kulli uu la tashtay beyda jooga oo isaguna nin aqoonyahana ah annagu xukuumadda aan kulli xukuumadda ra'iisul wasaare khayre iyo wasiiradu shaqada ay wadaan way ammaan yihiin meesha la doonayay odayga Soomaaliyeed laga doonayay waxay ahayd madaxweynaha waxaa la doonayaa madaxweynaha weeye oo safiirada magacaabaya oo taliyaasha ciidamada magacaabaya oo la rabo inuu maamul goboleedyada mideeyo oo uu rabo inuu kaabakaleelada mideeyo marka weeye anigu waxaan u arkaa boqolkan cisho reer wasaare khayre hawsha uu qabtay inuu ku ammaanan yahay laguna taageero madaxweyne farmaajir wuxuu baahan yahay in dadka uu la talinayo iska yareeyo hadduu doonayo inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo marka dee kulley madaxweynaha iyo reer wasaarihiisa kulley waxaan odhan karnaa reer wasaaruhu inuu hadda u muuqdo in Soomaaliya shaqeyn kara aad baa umaasantaa caalin daawad wal waxaynu soo gaarnay gabagabada barnaamijka bandhiga oo maanta si weyn aynu ugu falanqaynaynay arrimihii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaalida iyo halka ay marayso haddaba wixii xogaha iyo arrimo ku saabsan siyaasadda Soomaalida waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada kale soo socda waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa ambassador Maxamed Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland oo isagu ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo ka falan ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaalida waa maasantaa caalin waan salaam waan salaam waa taa daawada barnaamijkii waa naga intaa GB baa loo farsameynayay intaa barnaamijkan lamid a ku kumayno meel kastoo aad joogtaan sida ayo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu